So do I that. Hasta la vittoria sempre cacayasha G3. Hasta la vittoria sempre cacayasha G3. Hasta la vittoria sempre cacayasha G3. Melk sta juptin. Abakakan, mantu huleya danierada barbarta. Dulmadid, danierada hego, elalumiei. Walada OLF diskusheegi so danieradoda. Somalida Ethiopia. A health reserve area. Somali ogaadeen wax la dhaw ma jiro. Wax ogaadeen la dhaw ma jiro. Dadku waa walaalo. Oromi Somali waa walaalo. Waxaanu soo halgannay barbaarta yaaniga hawdka iyo afdheer. Gobolka afdheer beejka la dhaw. Beejka qaqaayaasha. Qaqaayaasha Somaliland. Qaqaayaasha Somali or done, Mother Shodan, Melor Bodan, Kakayasha, we are the war Somalis G3, Mantuhani Oranaya, Hasta la Vittoria Sempre Kakayasha, Allahu Akbar, Hasta la Vittoria Sempre Kakayasha, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Hasta la Vittoria Sempre Kakayasha, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Page Hautka, Page Kiga Melwalbo, Wahandai had the Degina, Wahandai in the Suga, Wahandai. عبد إلي والحري محكمة بالو التحابيي وحان كلو إري رقن مدحوينها سكوشيغي وحاويان حكم سوغيال سيدي حبز السوكتي وهد مقدشو وحي ما أنت وحصو أفتري وما هد إلهي وحانو ما هد علينينا كو دولدة فدرالك إيتوبيا وحانو ما هد علينينا سلاتين تا إيسو الدامدة يوغاسيا دا dulmadiid ee ku shiray dir dhabe mowduucu wuxuu ku dhan yahay wixii been isla wareega meesha waa Ethiopia taariikhdeeda ka soo hadlay waxaan ka soo hadlay Ethiopia inay tahay dowlad inay tahay un impero inay tahay boqortooyo tani nagaashe iyo wax walba inta waxaan doonayaa dhalinyarada inay wax barato maanta halka waxa ku xaqaada waan qaadanaysiin adinku imtixaan baad ku jirteen imtixaankii waad ku dhacdeen qabiil baad ka doorateen anigu hadalkan hadlayo jeesto walbaan suubinayo gacan walbaan qaadayo libnahayga markay saas ku taabanayaan waxaan ka hadlayay politic analysis waxaan wax u sheegayay dhalinyarada waxaan la dagaalamayay qabyaaladda waxaan la dagaalamayay radical waxaan la dagaalamayay jahal waxaan ku socday globalization waxaan ku socday horumar siyaasad waxqabad walaaleen isjeclaada iyo dowlad wanaag inay ka soo baxaan dhalinyarada imtixaankii waa ku dhacdeen imtixaanka kale cusub ee plan B aan galeyno yaa lagu dhicin iska ilaaliya raggan meediyada ku jirto dhan waa beenaale qaqaan maaha haddaba caseer qaqaan maaha MMS qaqaan maaha daar caliso qaqaan maaha inamada hadda soo galay qaqaan maaha telefishinada soomaaliyeed qaqaan maaha TV-yada la furtee beenta giddi waa been qaqaan maanta waxa weeyaan qaqaan faysantiir la toovoce si fiican ii maqla allahuma inii ballaqt allahuma inii ballaqt wax walbo waa liigu sheegteen wax walba igu sheegteen hadalkeygii aan soo sheegayay ee shanta bil ka hadlayay ee kacdoonka ka wadnay ee soomaali dhan aan doonayaa inay wax ku barato waxaada noo bilaabmayo kii qeeri farmaajo oo iyadana aan si fiican uga soo hadlayo xisbiyada mucaaradka maantu waxay muujisay dowladda federaalka ethoobiya in ay maqashay abraarta baraarta inay maqashay dulmadiid inay maqashay qaqaayaasha inay maqashay aabaqaaqaan inuu ubadka gacanta qabanayo inuu ubadka ilaalinayo waxay wixii aan soo sheego idil ayaa ku saleysan lubka khudbada ninka khudbada wasiirka axmed shidde oo aan sheegay inuu halka ku sugan yahay waxaa ku saleysan hadalladii dadaalkii iyo waxaan ku hadlay marka waxaan niga codsanayaa khudbada waa af xabashi soomaali wax ma akhriso si fiican baan u soo dejiyey waa la ii soo turjumay marka waxaa yeelaysiin khudbadiisa
go'aamadi ka soo baxay ku dhufta continuum sameeya akhriya waxa ku dhigan koob laga hadlay inuu abd ilay qaaday afganbi uu rabay inuu dilo salaatiinta ugaasiyada jidki xirtay go'i rabay balaayo dhan iyo qoran walba ku daboolayay musuqmaasuqiisa in xukunkii laga xayuubiyey la xiray maxkamad uu sugay waxaa kaloo journalistiyaasha ay ka wareysteen waxyaalo badan uu soo tacsiyey wuxuu kaloo sheegay in ay mas-uuliyaddii qaadayaan dilkii dhacay boobkii dhacay iyo wax walba dhacay raggii aan lahaa aan xali ka qaylinayn lahaa warnimankan dowladdu ma magacaabin ayaa iyagana maanta xiran oo magacyadooda ka akhrisan kartiin oo iyagana ku sugan addisababa oo la xisaabinayo waa sidaa xale u sheegaan iri reer waqooyiyaa dagaalamay xamar waxay yidhaaheen xabadi sugto xamar waxay yidhaaheen xabadi keento way ku raacseen kufti walaalahooday kufsadeen geerishaad hooha daarood way wastameen kufsi wax walba way isfaaniyeen ilaahay dulmi ma ogolo annagu akhliyaan lahayn reer waqooyiga muqdisho joogo annagaa u bixinay xabadi sugto wixii ka dhacayna waa la arag iyo halkuu daarood ku dambeeyey marka waxaan idhi aniga xalayto oon ku qayliyey oon ku baraarujiyey dhalinyarada ha degdegina cabdi ilaahay waa maxkamad baa la geeyey kuwaan madaxda isku magacaabay waxaan idhi waa xukun sugayaal waa xukun sugayaal barbaarta way guulaysteen wax walba way guulaysteen wax ka barta fiidiyadeeda taariikhdi weeyaan meel ku qorta horeyaan u soconaynaa horumaraan ka hadlaynaa betroolkaan ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa doorashada xisbiyo cusub sidii xisbiga maanta aan ku aamini karno waddanka waxaan u soo kambeen garaynayaa barbaarta hadday yihiin dulmadiid hadday yihiin qolo walba hadday yihiin waxaan niga baryayaa aan isku dubnaanno soomaali midnimadeeda qaqaani ku dhantahay soomaali midnimadeeda maaha ogaadayna soomaali midnimadeeda waa oromo oo hooyo soomaali dhashay iyo soomaali oo hooyo oromo dhashay waxaan xoreyna jigjiga waxaan xoreyn karnaa aan garab istaagi karnaa dowladda soomaaliyeed waxaan garab istaagi karnaa oo aan soo mideyn karnaa dowladda soomaalilan wax walbaan maanta samayn karnaa maanta credibility aan leh maanta waxbaa laygu aamini karaa shan sanaan dhahay cabdiilay waa la xiraya oo laygu qoslay oo la dhahay heegu samaystay oo la dhahay ciidan buu leeyay oo dhahay kan wad waalantiin aan idhahay commandoska muqdisho jooga maa jigjigo u daahay marka hadalkaygu waa hadal basiid ah ee dhallinyarada fahmi karaan oo nin walbo siyaasi fahmi karo oo wax ka qaadan karo oo isbeddel ku samayn karo maya qabiilkiia ka weynaad maanta waxaan nii sheegayaa si fiican i dhegeysto waa suldaamadii ugaasyada iyo wax walbaa joogay shirka diridhabay iyo dulmadiid maanta waxaan ku kambeen garaynaynaa dadkii cabdi ilay la saftay ee qowmiyadda naqday waa o l f iyo waa ogaadeenoo dhan ma ogolaanayno masiirka ummadda soomaaliyeed in dadkaa mar dambe lala fariisto ama ay ka qayb qaataan shir ay leeyihiin dulmadiid iyo ay leeyihiin bara abraarta iyo ay leeyihiin qaqaayaasha hawdka iyo ay soomaali masiirkeeda dhan oromo iyo dowladda federaalka ethoobiya maanta waxa weeyaan waxaanu doonaynaa intii nadiif ah inay fariisto ma doonayno nin in lasoo iibsado o l f laga keeno uma baanin ma doonayno in nin ogaadeenya laga keeno ma doonayno in dhulka mar dambe la dhaho ogaadeen waxaanu doonaynaa gobollo badan waxyaalo badanaan ka soo hadlayaa maanta tan igu aamina oo xalay niga qaylisiisa oo aad ka qaylisiiseen oo aad ka cabaadeen marka maanta waan guulaysanay khudbaddaa ee maanta uu jeediyey waa intaan ku hadlayey maalintii bisha afaraad ilaa hadda ayaad maqasheen dowladda ethoopiya aan dhahay war dowladda ethoopiya suga war axmed shidaa meesha joog war atori generalkaa ka qaaday war ciidamadii waa laga qaaday war new boliska waxaa la yidhi madaxdoodiiyaa la xiray axmed shide yiri iyagana waxaa laga dhigay muwaadiniin shaqadiiyaa laga eriyay wixii dembi galay dhan waa la heystaa ninkii shalay yiri magaalada hala boobo islaantii shalay tiri magaalada hala boobo ayaa isku magacaabay madaxweyne dee waad waalantihiin wax jira maaha dowlad weye dowladda federaalka ethoopiya waanu soo dhoweynay khudbadda qiimada leh ee taariikhda leh waa khudbaddii labaad ee taariikhii leh axmed shide wuxuu ahaa ninkii ugu horeeya betroolka furay ee soomaaliyeed betrool soomaaliyeed dhul laga soo saaray dhulka awadka ethoopiya maanta wuxuu noqday ninka badbaadiyey soomaalida ethoopiya si maskax leh si xigmad leh soo gurmaday gacanta ku dhigay gacanta ku dhigay tuug
مجرم كريمينال oo dhaqameed beenaala wax walba iyo kuwi madaxda isku magacaaba marka waxaan leeyahay khudbada ahmed shidde turjumaan uma baahnidin mowduuca qorku qoran ee khudbadiisa uu ku akhriyay journalistiyaasha su'aali continuum ku dhufta farta ku dhufta akhriya qodobada uu ka hadlay waa la soo turjumay hasta la victoria sempre qaysh wa maatsantin allahu akbar barbarta الله أكبر هاو دو في توبيا ريسيرف إيريس الله أكبر لن يراد جيلك سدحات إي بربارتا الله أكبر لن يراد جيلك سدحات إي بربارتا دول مديد إي وحا ولي وح باك كجرو وضي إي وح الباك كجرو إيغانا وان صفينينا الله أكبر أولف ولا يقول استيمانت وميل إي كسفر استمالي ديجي ومدي خبان مدونين الله أكبر أغادين سي ودنجيهين iyo inta ma jeerteen ee daarood raacday iyaguna meesha shaqo kuma laho nin loo baahan yahay ma leh we are strong hasta la victoria sempre qaqayash allahu akbar viva la revolucion alle allahu akbar viva la revolucion alle viva la revolucion allahu akbar ciidanka federaalka ethiopia allahu akbar ciidanka booliska federaalka ethiopia allahu akbar madaxda dowladda federaalka ethiopia allahu akbar allahu akbar الله أكبر رئيس الوزراء أبي the leadership of new of the region of East Africa حتى لا فيتوريا سامبر كاياش سيف عيني دقيستا نندم في فيسبوك سوق على يملا وسكن عن عليني قد بدأ قد بدي أن قصة هذلي أحمي شدة صاحري كده في تكنتينيوم أخرية كومنت كسر بحية كهذلا وين قول السنة كاياش حتى لا فيتوريا سامبر كاياش حسبي الله ونعم الوكيل وبالله التوفيق وضع عصب فرني بيج عصب فرني حسبي هذا انك لفيرينو ننك لدورنا يانو كم بينجرينو نسكو دوبنانو داني يرادا داني يرادا وي صوت كودو حكو صوت بحيو نيشو وان مان فوت دي دي اس اي ام كود دالنو ان دي دي اس اي لك لبدلو قبل بدن لسميو هاستلا فيتوريا سمبرك خياش مع السلامة